gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay deegaanka ceelab weyn ee gobolka sanaag sidoo warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena warsame laac dheere gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo xarunta baarlamaanka somaliland warbaahinta kula hadlaya ayaa ugu horeynba ka hadlay sawirro lagu baahiyey baraha ay bulshadu isticmaasho kaasoo ay ka soo muuqdeen madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi iyo xubno wasiiro oo ka soo jeeda dowladda federaaliga ee soomaaliya sababaad waxaa tiraahdaa inaad saamajiidiiyo sanqartirasho kala leh marka waxay la tahay daweecaddahay shacabiga reer somaliland waa reer somaliland annagu waa somaliwen laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda wixii ay dadka ku caayeyeenna in iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay dhanka kale gudoomiye cabdiraxmaan ciro wuxuu ka hadlay xaaladda colaadeed ee mar kale ka soo cusboonaatay deegaanna hoos yimaada degmada ceelaf weyn ee galbeedka gobolka sanaag isagoona baaq nabadeed u diray marka hore waxaan taasi u dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaqadii ka dhacday ceelaf weyn shalayto intii dhimatay ilaahay u naxariisto intii dhaawacsan ilaahay caafimaad ha siiyo runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba u soo noqnoqoto iyadoo ay jiraan waayeelkii iyadoo ay jiraan guddiyadii nabaddee loo saaray iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aad iyo aad bay foolxun tahay waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo guddiyadii iyo culimmadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la-aan iyo colaad la-aan waa in nabad soo celiya waa in nabadayntii la bilaabaa waa in ciidanku nabadda xoojiyaa waa in nabadda la adkeeya runtii arrintaas dhiigbax bay ku tahay qaranka oo dhan inay ceelaf weyn maalin walba shaqa ka soo noqoto waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay ilaahay ka baqdaan inay is-ammaan geliyaan dad walaalaah oo ehele oo abti iyo seedi iyo adeer iyo ilmaabti iyo amrawadaaga weyn qof ku faani kara inuu adeerkii dilay ama abtigii dilay ama seedigii dilay foolxumo weyn bay tahay marka waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed dhammaan shacbiga gobolka sanaag gaar ahaana degmada ceelaf weyn waxaan ilaahay ka rajaynayaa shaqaqadaas inaanay nagu soo noqon ciddii deenabadgelyada khatarku ahna waa in tallaabo adag laga qaada isagoo hadalkiisi wata wuxuu ka dareen celiyey hadallo dhowaan ka soo yeeray komishanka doorashooyinka somaliland horta doorashadu way qabsoomaysaa baan u sheegayaa shacbiga komishanku aniga waxay leahay dee waajibkooda inay gutaan hadday madaxweynaha wala ugu qorayaan inay u qoraan bay ahayd laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagaan inaad doorasha dhici mayso taasi sax may ahayn farsamo ahaan way kordhi kartaa arrintuna raadkii doorashaday qaaday hadda baarlamaanka waxa hor yaalla in la kordhiyo komishanka dabeedo tallaabada ku xigtay waxay in komishankii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15 October ka hor markaas haddii waqtiga da loo baahdo wax laga wada hadli kara weeye laakiin waxaan ku talagelaynaa doorashadu inay waqtigoodii qabsoomaan haddii laga maarmi waayena farsamo ahaan komishanka dambe ayaa ka hadli doona ugu dambeyntii mar wax laga weydiiyey arrimahaas ama qaybsiga kuraasta baarlamaanka golaha wakiilada somaliland oo cabasho weyn ka muujiyeen gobollada darafyada ayuu cabdiraxmaan ciro ku jawaabay samaqaybsi buu ahaa marka laga baxo arrin kani la galo arrin laga tegay may ahayn arrin laga boodayna may ahayn arrin la sugayo in la xalilay ahayd xalkeeduna madaxweynu dhakada ka saaray warsame sayid cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.